magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay kulan ay yeelanayeen jaaliidaha Maakhir iyo Khatamo, iyadoo ujeedada kulankaasi uu ahaa sidii loo mideyn lahaa dhinacyadaasi isla markaana isku hadaf ay u noqon lahaayeen. Wariyaheena ku sugan magaalada Nairobi, Qadar Shaam, ayaa ka qayb galay kulankaasi. Warbixintana inooga diyaariyay. كلنكاني اي سوغو يمادين جالية ده قاتوم ايا ماقر ايا واحا او كدع اي مقالة ده نيروبي عاسي مدد الكاني كينيا كلنكا ايا واحا كسو قيب غالي مدحوينها قاتوم علي قليف غالير مدحويني هوري قاتوم محمد يوسف جامع رشيل مسوليين كسوغد جالية ده قاتوم ايا ماقر اي كودا قان دل كاني كينيا حل لبانا كسوغد دولة ده فدرال كسوماليا اوغو هورين ايا واحا كهد لأحمد علي يغلي او كميد اه مسوليين تم ماقر انتان هذا الخير الكليم مثل ما ذا لبذا حن ولاتو حضر حضر لبذا من حن ولاتو مثل ما ذا انت خد وحا خباينا وحيا تسرحوه قابك عنا اي وفتي خاطب عن قوة الصوم وحن قوة الصوم عنا هو ماخر عنا هو ماخر بان خاطبنا هو خاطب قواته وحن مبدا يغنى لك عن وحيه ان نحل معمول ولا بد بيولد كل من السيد يدخل لدينا الى المصابين sidoo kale waxa ka hadlay maxamed yusuf jaamac indashel madaxweyni hore ee qaatum isagoo sheegay in la cadeeyo waxa ay yihiin qaatum iyo maqir mid waa mid waa qaatum iyo maqir la cadeey waxa ay tahay oo ku noqon maayo oo meel laga dhex kalumaysto oo cidii doonaysa inay war xumo tashiin noqotaana labada meelood ba cadeeyo maakhir iyo khaatumo ba cadeeyo waxaan se rabaa inaan uun iyaga idhahdo biyo shacabadii baa lagaga dhargah hadday isimada yihiin hadday waxgaradka kale yihiin hadday bulshada qurbaha ku maqanay fadhi ku dirirka u badan yihiin maantay taallaa hadday rabaan inay taariikhda soomaaliyeed wax ka galaan oo wax ka noqdaan waa maanta waa now or never taladoodii maantay miiska saaran tahay maantay wax u dhexeeya tahay maantay soomaali weyntii ay u halgamayeen qarnigan ina soo dhaafay oo dhan jiritaankiisa inay xaqiijiyaan oo kala go'a ka hortagaan oo iyaguna wax noqdaan maantay taallaa madaxweynaha maamulka qaatum cali qaliif galeero ka hadlay kulanka ayaa sheegay in loo kala turjumeeyay laguna kala mashquulinayay in waxa uu yahay magaca iyo cidda noqonaysa madaxda qaatum iyo maqir khaaqa maaha maqir iyo qaatum loo kala turjubaan maayo laguna mashquulin maayo hadda magaca wuxuu noqon doonaa yaa madax uu noqon doona oo maqir baa qaatum ku biiraysa walaa hawla asu uma fadhino waa u iman doonaa waxaana leh oo ka talinaya oo ka mas-uula dadka waddanka gudihiisa ku nool iyaga hadday isma yihiin hadday cuqaal yihiin hadday waxgarad yihiin haddii ay yihiin mar walba gabdhaha maakhir iyo khaatumo ee waddanka jooga iyo wixii dibadaha uga yimaada ee howlaha waddanka gudihiisa laga qabanayo ka qaybgelaya intaasaa mas-uuliyadda leh cid halka iska maamushay ama jubbada toltolatay hadda jubbadaha gabdhuhuna waa qaataane jubbada waa iyagaaba hadda ugu dardar waalanoo cidda yabaqa ugu badan wada gabdhaaba ka mid ah hadday rabaan inay ka qayb galaan waddankii ha yimaadeen magaalada Nairobi lagama dhisayo talada maakhir iyo khaatumana halka kuma dhammaanayso ugu dambeen wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha maamulka qaatum cali qaliif galeer ayaa maanta dib ugu laabtay dalka soomaaliya qadar shaam kalsan tv nairobi